taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sarreeyay gaas maxamed aadan saqadi dabagale ayaa safar shaqo ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya isagoo kulamo la qaatay taliyaha ciidanka booliska dawladda federaalka Itoobiya commissioner general Demelesh Gebra Michael ciidanka booliska ayaa ujeedada safarka taliyaha dabagale ku tilmaamay inuu yahay iskaashiga labada dawladood ee dhinacyada amaanka iyo tababarada ciidamada booliska iyadoo booliska ay sheegeen in taliyaha kulankaasi ay ku helinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska war adiga dalka joogey miidiyaha arligeena horta kee ugu muhiimsan inaad er war bay jikan diyaar ligeen iyo wada gaaray adduunka iyo miyaad ahmed sheekh jananka aqoonin adiga oo aqalkaaga iska jiifa dhexdiisa akhbaarti dunida oo dhan ahmed sheekh ka dheeho ahmed sheekh ka dheeho oo isagu ku xidhnaa utee oo imi kowaba kana diigi ee waa kanba waa aanu ku xulay wari waa nuti ahmed sheekh ha wana barkiisina waa ka